daruucaad xiratan iyo garbasaarka baday sida haddii aad damacdaan haddii aad damacdaan aamina kula diyaara dukaanka ladan sigaret anigu waan ka gatay aadna ka gado anigu waan ku qurxanaya adna ku qurxo ballanteen waa ladan sigaret iyo magaalada muqdisho xawalcade iyo soo arta maanta faadma cali adigoo xamarka shoobil ka samaysanaya bal ka warab adig ma isdhiilaya dukaankan oo kale iyo mid lamid a ayaa xamar ku yaalla maya anigu waxaaba la yaabay anigu markii horeba sawiradan ku arki jiray tv-yaasha laakiin inay run tahay hadda ii dhabowday marka nabadda xamar dadweynoo waa ii jeedaan dukaamadan ka shoobi karaysanaya waa ii jeedaan waa meeshii ugu dambeysa waa alaabti ugu dambeysa waa dalkayagama taalo ameerikaba lagama helo waxaan laga helo meesha waa kale cadaradi waa arkaysaaudambeys kareemka mutaqaanaa wuxuu ka samaysan yahay caani kaliyu ka samaysan yahay bal isagana soo tijaabi maqlaysaa waa milk keli waaye milk boy mutaqaana waa nusaaaymaubaahno ma arkaysaa waa dareemaysaa hadda gabdhaha isbashiir wejiga ka xumaaday ayaan mutaqaana ugu tala waxaan ka baqayaa intaan markaan alaabtaan isku duugo markii isku duugo in lay daydayaayo oday u doonaayo oo aroos lay dalbada soo dhawaan ku leenahay cadarada waa kuwaa haynaa mutaqaana isagoo yaryar aruusada ugu talagalnay muxuu ahaa ii sheegiyagoo nooc walba haynaa oo muxuu ahaa ii sheegay kuwii ugu dambeeya ah marka alxamdulilah.